Hey Pi, I hope you are doing well. Can you please divine me what's a computer? Thank you. Hey there, always great to chat, and I'm happy to help. A computer is an electronic device that is designed to perform a variety of tasks, such as storing, retrieving, and processing data. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sahab al sudwa mal bada fa dunida ka jogtan channel ka daawani sanwa abdinuno magacay wa abdinu xuseen sudwa saabiyal waxa jiro application fara badan oo xitaa hadii free laga dhigo ama lacag laga dhigo aad ku qasbanaan lahayd application ina ogaato applicationadan aan maanta ku tusi doono waan waa boqolkiiba boqol inay faa'iido ku leeyihiin laakiin waxa macquul in noqon weysi wali in applicationadan ay free yihiin oo taleefankeena aan si guud ugu isticmaali karno qaasatan dadka iPhone ka haysta ayaa applicationadan qusayaan Android kana waa lagu heli karaa marka saaxiibey soo dhawaada maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago saddex application oo ku muhiim ah oo inaad ogaatid ay qasab tahay waa kuu soo xulay applicationadan insha Allah haddii ka heshaan muuqaalka like-tiisa ayaan ka arki doonaa hadii aad u baahatana kuwa kale ayaan soo sameyn doonaa laakiin sida caadiga ah channel subscribe sar sidoo kale muuqaalka like gari aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibey application code waxa loo yaqaan Pi Chat application kan hadda u jeedid tusaale hadii aad tagtid Play Store-ka hadda tagtid ama Apple Store-ka saa u taqaanid meeshan hadii aad ku qorto Pi kaliya oo aad raadisid application ka markaana already one haysta laakiin adigaan ku tusaya saaxib oo application ka ay ku qoran tahay Pi Personal AI Assistant ay ku qoran tahay AI Assistance application kan application-adan si guud beedan tusi doono waa garaadka macmalka ah ama application-ada loo yaqaan AI-ga laakiin faa'iidadu ay aad iyo aad u badan tahay application ka saaxibyal waa application run ahaantii aad iyo aad u la cajabay wuxuu ku siinayaa inaad la sheekaysan karto xitaa dadka English-ka uu dhibayo application kan waxa waye waxa jira robot caadi ah oo ku practice gareen karto marka application kan u golo qaabkan ayuu soo furmaya qaabka marka uu soo furmo waxyaabo badan baad application kan aad ku dhax arkaysaa sida caadiga ah laakiin aniga maanta application kan arkay waana la soo dagay wax tarkiisa markaan arkay ayaan jecleysay adinka inaan muuqaal idin kaga sameeyo application kan marka uu san idin soo baxo hadda wax waa qori kartaa tusaale what computer hadaan xagan ku qoro si practical la macnaa hadaan what computer xagan ugu qoro jawaabteedu ku siinaya sa u jeedid hal mar ayuu jawaabteedu ku siin doonaa A computer is an electronic device that can store, retrieve, and process data. It consists of various components such as a central processing unit, CPU, memory, input. xagas ayad ka furaysa marka taas laga soo tago hadii aad u baahantahay qof caadi oo kula sheekaysta ama qof caadi oo su'aashan weydiisa hadii aad u baahantahay halkan wicitaanka ayad click sineysa bal u fiirso markaan sida uu cawaaliga qabanaya su'aashan weydiin doono Hey Pi, I hope you are doing well. Can you please divine me what's a computer? Thank you. Hey there, always great to chat, and I'm happy to help. A computer is an electronic device that is designed to perform a variety of tasks, such as storing, retrieving, and processing data. It consists of hardware components like the CPU, memory, input, output devices, and storage, and software components like the operating system and applications. It can be used for a wide range of tasks, such as browsing the internet, creating documents. marka halkaas waxa kaga soo bixi karta conversation keenii in case aad u baahato inaad su'aal kale weydiiso isla xagga ayaan ka waayay bal u fiirso waxaan weydiin doonaa tusaale waxa arrimaha Soomaaliya ku saabsan Hey Pi, can you please give me a brief history about the president of Somalia Hassan Sheikh Mahamud Hey Happy to chat about Somalia's president, Hassan Sheikh Mohamud. He's a significant figure in Somali politics, having served as president twice. He has focused on improving stability and governance in Somalia and has faced many challenges in this regard. Is there anything specific you're interested in learning about him? marka application ka saaxiibyal si good wallahi waa application aan la tacajabay iyo qaabka uu shaqeynayo application ka marka waa free hadii aad u baahantahay xitaa luqadda english aad ku baran karto oo qofka intaad wacdo ayaad si caadi ah u jaad gareen kartaan adigoo weydinayo xarfahaas maxayeen waxaan maxaa loo isticmaalaa kan muxuu yahay luqadda sidaan ku baran karaa ama ila hadli kartaa ama sheekaysan karnaa wax walba oo baahanto
oo luqada ku saabsan ayaad halkan ka ogaan karta marka application kan hopefully waa application aad iyo aad macnaheedu ku wada talin lahaa google ka ayaad waxaad ku qoraysaa ama chrome ka pi calaamadiisa waatan saa u jeedid waa pi baa ku qor marka aad iyo aad buu ku anfacaya application ka ka warhay application ka labaad isagana qasabka inaad ogaatid waa application ana well known application waa ChatGPT application ka loo yaqaano ChatGPT ga waaw macnaha waa game killer wax la dhaa waaba wuxuu bedelay wax kasta oo garaadka macmalka ku saabsan meeshan waxyaabo badan baan u isticmaalaa aniga shakhsiyan hadii aan blog art sameeyney ama hadii aan qoraal blog post ka sameeyney hadii imtixaanada u baahan inaan ka shaqeeyo risaajadan ama cilmi baaristan sameeyo waxyaabaha qaar aan ka sameeyo halkan baan la yimaada marka meeshan waa very attractive aad bay u qurux badan tahay hadii aad u baahan sida caadiga ah xitaa halkan waa ka wici kartaa halkana kala shakeysan kartaa aan ku dhihlaa oo application asagana aad iyo aad ajeeb ah application waxa loo yaqaan net ai saas ayuu u soo baxaya net ai macnaha waa halka marka aad tagto sida caadiga ah baan ku tusay asagana macnaha si aad u garato halkan aad waxa ku qoraysa net ai marka saa u jeedid marka application ka ayaa xagan kaaga soo bixi doona waa kan open ay ugu qoranta aniga adigana waa la soo degi doonta application ka marka waxa isweydiinaysa waxa uu asaga ku qaban karo application kan waxyaabo aad iyo aad u badan buu ku qaban karaa islaayahay tusaale hada application kan aan soo galay xisaabaadka iyo waxyaabo aad kari weydo ama xilliga imtixaanka aad ku jirto waxa qasab inaad u baahantahay qof calculation ka ama waxyaabo aad kari weydo kaaga shaqeeyo application kan marka aan soo galo wuxuu iga caawinayaa marka inuu isiiyo maxaa la dhahay sawirro wax dhibaato ah haysta ama wax inaan xaliyaan u baahnaayeen sawiraya hadda computerkayga ayaan hortaaganahay xisaabtaas ayaa ku qoran xisaabtaas ayaa marka waxaan sawiraya marka waxaan ku dhufanaya marka qaybtan dhaxday ku qoran tahay scan marka scan gareeyo xisaabtan solution keda asaga isinaa inaana ka shaqeeyo uma baahnaba scan baan dhigi marka scan ku dhufto xisaabtan wax walba oo ay tahay qaabka ay u shaqeyso qaabka loo kala dhigayo asaga isinaa please wait while we solve your question buu leeyahay saa u jeedid waxa li saa u jeedid wuxuu ku leeyahay first we need to calculate 15 times 15 multiplying by 15 by 15 gives us 225 marka 15 wuxuu ku leeyahay intaas ku sinaysa next we add 18 to the result we got from the previous steps wuxuu ku leeyahay mar labaadki resultiga aan helnay ayaan ku darinaa 18 marka waxaan sinaysa wuxuu ku leeyahay marka 243 marka u jeed lastly wuxuu ku leeyahay marka ugu dambeysan waxaan ka jareynaa 2 from the result we got in the previous steps 2 ayaan ka jareynaa intii aan haysanay marka uu ku leeyahay marka waxaan noqonaysaa 243 already marka su'aashaasaan wax xalin inta bismaha wax walba oo niyadaada ku soo dhaco oo calculation ah waxa waaye waa weydiinaysaa kaliya waxaad u baahan tahay xisaabta inaad miis ku qorato ama kombyuutarka hortaaga yeelay aad ka sawirto kadib waxaad u baahan tahay marka isaga ku sinay marka waxaad waxaan isleeyahay marka nolosha casriga ah waa la tagay inaad adiga wax xisaabsato iyo inaad adiga meel marti iyo uma baahnaad marka AI-ga saaxib qeyrul caadi ayuu ku socdaa saddex application maanta waxaan kula wadaagay maan isleeyahay ugu muhiimsan dhan kasta oo nolosha adoo xarajeyni adigana saddex application ka faa'iideysatid midka aad ka heshay si qaas ah bal commentiga igu qor aan ogaado haddaad jeclaan lahayn inaan muuqaalo noocan soo badiyana fadlan like ta muuqaalka la dhac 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 kasi waana muuqaalkani muuqaalka xiga asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh